شير سندك قرصورك سوماليا وشير سند له وقانونية كنا قطما قذب كسلطان هذه حير كنام في قرصورك إيو سواء بحي لبيت ممكن يجون كل سعال بقول لحد إني لبدي إيو قذب كسلطان إلى بعد حير كنام في قرصورك سوونا بحي كل سعال بقول تدواتني أفرتي شير سندك قرصورك مثلا يا المروين وشير لو قرفيه لونا لفقره وحيابيه قرصور فوق بسومي عقبه سو وجهه سنة كي تغي لغونا سو بندقو قرشياش سنة كبسو هدي عن سكو بندو شيغو وجدوين كا وحاوي إن لقيميو وحي قرصور فوق بسومي سنة كي تغي لنا سو بندقو عقبها إيو عقبها جريه كهر قد بن قرصور كا يسيدي حلوارا لغه إلها إن لسو بندقو قرشياش كالدواني قرصور كا سنة كبسو إن لحوجيو madax banaanida garsoorka ilaalinta iyo dhawrida sareenta sharciiga iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ee bulshada Soomaaliyeed ugu dambeyn ujeedooyinka shirka waxaa ka mid ah adkeynta iyo xoojinta baahda garsoorka Soomaaliya iyo cadaaladda si sare loogu qaado adeegida bulshada Soomaaliyeed mudanayaal iyo marwooyin shirkan waa shirkii afraad ee garsoorka oo si xiriir ah oo joogto ah loo qabanayo waxaana sanadkan halkudhig waasa u jeedaan garsoor hanta kalsoonida bulshada iyadoo garsoorku uu beegsanayeen inuu qorsheyaasha siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha sanadkan loo dejiyey in la hirgeliyo inay hirgalaan oo la wada xaqiijiyo dhammaan mudanayaal iyo marwooyin guulaha garsoorku uu gaaray waa sanadkan waa la soo dhaafay waa ay tiro badan yihiin laakiin haddaan si kooban u dulmaro waxyaalihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah kow garsoorku wuxuu qaatay soo na howlgeliyey garsoorayaal iyo xeerarayaal iyo kaaliyaal iyo howlwadeena garsoor kuwaas oo lagu soo xulay aqoontooda iyo xirfadooda iyo imtixaano furan sanadkii tagay waxaa ku soo biiray xafiiska xeerarayaha guud ee qaranka 20 xeerariye sidoo kaleeto waxaa garsoorka dowlad goboleedyada gaar ahaan galmudug iyo puntland la soo howlgeliyey garsoorayaal xeerarayaal iyo kaaliyaal oo dhammaantooda lagu soo wada xulay imtixaan furan nambar labo hirgelinta iyo adeegsiga nidaamka maamulka dacwadaha ee dalka maxkamaduhu waxay hirgeliyeen sanadkii tagay adeegsiga nidaamka electronic case management iyadoo la filayo in nidaamkaas lagu baahiyo dhammaan maxkamadaha dalka uu leeyahay sanadkan iyo sanadka soo socda nidaamkaas mudanayaal iyo marwooyin wuxuu fududeynayaa in la xaqiijiyo adeega inuu noqdo mid hufan isla xisaabtan leh keedinta iyo xogahana si fiican ugu guda hawshooda nambar saddex waxaa la tageeyey aqoonta iyo xirfadaha garsoorayaasha xeerarayaasha kaaliyaasha iyo howlwadeenada kale ee garsoorka iyagoo dhammaantood loo furay tababaro kala duwan oo lagu qabtay goobaha shaqada iyo kuwa dibadda loo diray iyo kuwa aan goobaha shaqada lagu qaban dhammaantood waxaa isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka shaqo ee xafiiska xeerarayaha guud ee qaranka oo ka turjumaysa howlaha uu xilsaaran yahay xafiiska waxaa la abuuray waaxyo cusub oo ku jaango-an baahida xafiiska waxaa sidoo kale la nidaamiyey dhinaca maamulka oo laga maarmaan u ah waxqabadka iyo howlgudashada xafiiska xeerarayaha guud ee qaranka iyadoo la magacaabay xogeyaha guud iyo waaxyo cusub oo xafiiska u yeelanay si loo dardargeliyo isku xirnaanta iyo wada shaqaynta booliiska iyo xafiiska xeerarayaha guud ee qaranka iyo maxkamadaha waxaa tababaro kala duwan la siiyey taliyaal qeybeedyo taliyayaasha saldhigyada iyo baarayaasha gobolka banaadir madaxda garsoorka nambar lix madaxda garsoorka waxa ay xoogga saareen in la hubiyo hufnaanta garsoorka waxaana xoogga la saaray oo la qaaday tallaabooyin lagu hubinayo arrintaas waxaana la soo saaray habraacyo siyaasado iyo istaraatiijiyad horumarinaysa isla xisaabtanka ixla-aanta iyo la dirirka musuqmaasuqa nambar toddoba waxaa la dhammaystiray yegleelidda macadka tababarka garsoorka macadka oo hadda dibadda loo aasay waxaa la dhammaystiray axdigii lagu aasaasay qaab dhismeedka uu yeelanayo shaqaalaysiinta howlwadeenadiisa dejinta manhajka iyo diyaarinta macalimiinta bixinaysa tababarka waxaa dhismo dayactir
iyo qalabeen lagu sameeyay maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lagu guuleystay in la dhammaystiro garsoorka gobolka Banaadir oo markii hore shaqaynayeen 14 maxkamadood kaliya. Waxaa lagu guuleystay in la dhammaystiro 3 degmo oo maxkamada ay yeelanayaan 3 degmo iyadoo la xaqiijinayo mabda'a dastuuriga ah baahida garsoor, baahida adeega cadaalad inuu yahay waajib qaran. Degmooyinka laga hirgeliyay maxkamadahaas waxaa ka mid ah degmada Shibis, Kaxda iyo degmada Boondheer. iyadoo dib u dhis iyo qalabeyn lagu sameeyay maxkamadaha degmooyinka Wadajir, Xamarweyne, Shangaani, Howlwadaag, Waaberi iyo Kaaraan. Si lamid ah sidaas waxaa la howlgeliyey markii u horeysay burburkii kadib xafiiska diiwaangelinta rahanta iyo hantida maguurtada ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Waxaa markii ugu horeysay maxkamadda gobolka Banaadir hirgelisay sanadkii tagay furista diiwaanka dacwadaha gaaban, taasoo bulshada Soomaaliyeed u fududeynaya gaar ahaan dacwadaha komershiyaalka la xiriirsan in la gaaro ujeedadii laga lahaa oo dacwadii waqtigii maadaama ay wadato cadeymo sugan heshiisyo in hore ay ka helaan xuquuqdii ay dalbanayeen oo markii hore process dheer mari jirtay. Waxaa dayactir iyo duwahameyn lagu sameeyey xarumaha garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana dib u casriyeyn lagu sameeyey xarumahaas si adeega sare loogu qaado. Waxaa No. 12 waxaa la dhammaystiray guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo bilaabay sare u qaadida adeega cadaaladeed. Waxaa la sameeyey habraacyo siyaasado iyo istaraatiijiyad lagu hagayo laguna tayeynayo howlaha garsoorka. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuusoo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.